laba shay baa ugu weyn warkaanul iimaanka waxa ugu weyn alle inuu baray subxaanahu wa tacaala iyo sida loo caabudo wuxuu kaloo baray maalin aakhiro la yidhaahdaa inay jirto oo dambe oo dadka la xisaabinaya qofku wax kasta uu sameeyey in lagu xisaabin doono ilaahay baa la baray macnaheedu waa maxay waxay rumaysteen kownkan aynu ku noolay in ilaahay dhisay maamulo isagu wax dilo isagu wax nooleeyo isagu wax dhibi karo isagu wax anfaco waxay rumeeyeen inuu ilaahay yahay ka cilmi badan leh ee wax kasta og qur'aankanina inuu cilmigaasi ka warramayo waxay rumeeyeen ilaahay ka xikmadda badan leh inuu yahay wax walba halka ku habboon dhiga waxay rumeeyeen inuu ilaahay khabiir yahay wax kasta gun og yahay waxay rumeeyeen inuu ilaahay raxmaan raxiim yahay ka naxariis badan ee ummaddan u naxariisanaya inuu yahay waxay rumeeyeen inuu ilaahay yahay biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir wax waliba inay isaga gacantiisa ku jiraan almutasarif alwaxiid fi lkown inuu yahay keligii inuu maamulo oo inagu miyaynan rumaysnayn intaa inagu theoretically baynu intaa rumaysanay intaa maskaxdaynu ka rumaysanay marka lagu yidhaha ilaahay soo ma weyna ilaahay waa cadi soo dunida ma abuurin waa khaaliq ilaahay soo raxmaan raxiim ma aha intaa maskaxaan baynu rumaysanay laakiin dhaqankeenu ma tilmaamaya inay intaasi saa tahay ma rumaysantay waxa ilaahay kuu sheegay waxa ugu saxsan inay yihiin wax kale ma ka weecanaysa ma rumaysantay waxa ilaahay ka yimi inay xikmad ku jirto noloshoo dhan bay u arkayeen in ilaahay leeyahay waxa laga yaabaa markaynu masaajidka soo galnana inaynu mu'min noqonno markaynu albaabka ka baxnana ilaahay baa og waxaynu noqonayno waayo markaad albaabka ka baxdo waxaad leedahay arrintan waa arrintii siyaasadda iyo waa tii dhaqaalaha iyo reeraha aynu arrinkooda ka warramayna iyo reer bala iska dhe baab kale oo aan wixii halka lagu hayay ahayn ayaad bilaabaysaa markaad ka baxdo rumayntaada marka waa sidee rumayntaasi ay ilaahay si dhaba u rumeeyeen waxay keensatay tacdiimullah inuu ilaahay agtooda ku weynaado